بإذن الله يا سو دوادا وادو جدين يعني فيسبوك ان هدا سمست وعسوب ياي dad badan igu ma jiro marka facebook hore waa laga jabsaday umadan soomaaliyeed ilaaha isku diray qofti wax yani dalkeeda iyo diinteeda iyo calankeeda dagaalamaysan dad cadaw ku ah waxaan la yaabanahay dunida dhanba waa bilcaakis soo dhow fartuna alaykum salaam marka waxaan idin leeyahay si share gareeya si garsiya haddii ilaahay yiraahdo marka waxaan idin leeyahay inta meesha ku jirta share taa ku qabato insha allah asxaabteedu run way isoo laaba doontaa haddii ilaahay yiraahdo marka waxaan idin leeyahay ummada Soomaaliyeed waxa waaye ummad Ilaahay soo dira yani soo diray dalkeeda iyo diinteeda cadaw ku ahaa arkay ani wax kale kama sheekeeyo waxaan ka sheekeeyaa dalka iyo diinta iyo waxaan ka sheekeeyaa oo iraha dalkeena aad difaacno oo dadkeena yani baraarujino oo dawladeena aan dhinaca ka istaagno waxaan dhan oo aniga hadda Facebook u soo galo waa intaas marka maanta qof macaayo qof ma aflagaadeeyo qof juuq uma ira siyaasiinta qaldan waxa ay walaalayaal oo siyaasadda san san dalka aan wada difaacan oo meel walba aan kasoo wada jeesan waa inta aan ku hadlo marka waxaa idin leeyahay isbuucaan wixii dhacay iyo siyaasiyiinta iyo wixii dhamaay iyo banaabax soo ku baaqday horta inta waxa uu mahadcelaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee heer Muqdisho waxa leh dhalinyarada Soomaaliyeed waa mahadsantihiin masha Allah tabaarakallah banaabixi waa baajiseen nigama maqnaynin oo Facebook yaa laga jabsaday inkastoo masha Allah isla shaqeeyayno isla wada soconay oo maalin walba yacni hawsha meeshay maraysa leela soo socosii jiray markii banaabixi isku bedelay farmaa jo ee boorarka la soo wada gatay ee boorka farmaajo $5 maraayo alxamdulillaah shukran rabbil caalamiin waxa leh dhalinyarada Soomaaliyeed inaan magacyadooda meesha ka sheego ma rabo marka amaankooda iyo waxagooda waxa leeyahay waa mahadsantihiin aadan u mahadsantihiin dhalinyarada oo maasha Allah wada shaqeynta naga dhexayso waxa leeyahay waa mahadsantihiin dalkiina garateen qabyaalada iska dhoorteen dhiba iska diideen waxaa idin leeyahay masha Allah tabaarakallah masha Allah tabaarakallah waxa la gabdho iyo wiilal buu umahadcelaa inta meeshaan iga fiirsan doonto iyo inta i fiirsan doonin buu inta i fiirsan had ku jirtay inta i fiirsan doonto buu waxaa leeyahay heer Muqdisho waa mahadsantiin dhalinyarada Soomaaliyeed wallahi waa ku farxay wallahi waa ku farxay waa la socday arintooda waa la socday boorarka lacagaha lagu baxayay xataa yacni qodod meelahan intan ka dhiibnay Sacuudi Carabiya laga dhiibay marka waxaa idin leeyahay walaalayaal waxaa idin leeyahay masha Allah tabaarakallah masha Allah tabaarakallah annaka dalkeena hadaanana dhalinyarada Soomaaliyeed hadaanana hooyooyinka Soomaaliyeed hadaanana dadka Soomaaliyeed waxaan u taaganahay dalkeena inaan difaacno waxaan u taaganahay inaan xoog iyo xandha iyo xoolaba u hurno waxaan u taaganahay inaan shasheeyo iska celino waxaan u taaganahay ninka shasheeyaha u shaqeeyo wallahi been ku sheegi maayo been ku sheeg ma Sacuudi Carabiyaan jooga qadaama ka shaqeeya waxaana ongolahay xoolaha qadaama ku soo shaqeeyay dirb cadbeed ka soo dhaqay maanta inaan dalkayga ay ku difaacdo waa un taaganahay waxaan u taaganahay waaye dalkayga waxaan jeclahay inuu hagaago waxaan jeclahay shasheeyay inaan iska celiyo waxaan leeyahay maanta mahdi guuleed iyo waftiga oo hoggaamay ilaahay guusha horta waanu imaanay insha allah oo baddayna waa helayna waa ognahay insha allah bidnillaahi kariim insha allah bidnillaahi kariim guusha waan helayna waxayna anakaale baddayna anakaale ayakana waxaa leh ilaahay hala jaro waxaa leh soo dhowow falastiin falastiin soo dhowow maasha allah tabaarakallah marka waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay wadajir baan anfacayo wax yacni hadda anigu wax leela dagaashan yahay oo Facebook-gaygu loo jabsahay waxa waaye maxaa runta u sheegtaa maxaa xeehed yacni Soomaali u difaacda xaa kaloo leegu haystaa ma qof aan caayo ma qof aan aflagaadeeyo ma aflagaadeeyo marka waxaa leh dhalinyaro Soomaaliyeed ilaahay soo hadeeyo waxaa idin leeyahay heer Muqdisho waxaa leh hambalya hambalya aadan idigu hambalya dhalinyarada Soomaaliyeed ee wada shaqaysna naga dhaceyso sidayna baan u wada socoynaa insha allah bidnillaahi kariin nimanka shasheeya u shaqeeya ee adeeryaashay ahaana aan la hadlaya waxaa leeyahay anigoo naag eh dirbi carbad waxaan ku dhaqaa Soomaaliya inuu ku badbaadiyo caawo aan raalli u ahay idinkana carab waxaa ka soo qaadeen ina dalkiinu xasan sheekh iyo sheekh sharif hadda dagaalay diyaar u yihiin ayakiya kala jaben dagaalay diyaar u yihiin waxay dhawaayeen saddex wiil hala soo rurto waxaaba u roonaaday cabdiraxmaan cabdi shukuraaba ka roonaaday
والله بين إذا شيء ماي أخبرت يقول تم بس هذا اللي صار شيء وحوي لبدي مدحوينه وحيد دجال بديارهين مدحوينه يا الله صوم عليه صون قدين وحيد ربان إن الدرك دجال جليان وحيد ربان إن دبتو جستم حق عصا أنت صوم أنت كجرتين سدد قف هذا كجرت سدد اللي شق فداتين وحيد إنك عصا إن شير جرسينه أو سيجر سين وحيد إن لا يعني أيكي باستقاشن أيكي استقاشن عاوة waxa la isku dagaalsan yahay labadii madaxweyne waxay taagan yihiin dagaal aan qaadno oo dalka muqdisho aad dagaalgan anaka ka soo horjeesayna anaka indaka hadda indaka labada madaxweyne anaka dad noo xigan maanta qarashkan wallahi been ku sheegmay $6 ah wiilal oo moto bajaj iska qaadan waa wallahi been inii sheegmay $2 $5 dheen iska arurshay kaaraan iyo isuq bacaad ilaa ku masna tahnaa fagax iyo waxaan ku iray سيناي سيسيو انت صدن صنعو حاتورواي الا حليمه تا لغا كان ددك والله با ايدين شيغ ما الا حليمه تو اي وها لغا كان اي وها لغا كان اي اي بوله ما حيا لغا كان بن ايدين شيغ ما والله برر ديارن او هيني هدي مدام بح قبل هاي والله يا بل هاي والله والله يا بل تاريخنا نقلت ايكي اغرتن ايكا اوغادين ان بنا بحس او شيغن انا كان ان دياريو هينو او بر gadoheyno oo geedka sanka lagu xirta gadoheyno ayaka waan ogaadeen haddana waxa leeyahay walaalayaal waxa idin leeyahay maalin walba saana idin daba joogeyna maalin walba hadaan ahna dhalinyarada Soomaaliyeed maalin walba saan ba idin daba joogeyna maalin walba saanan u shaqeeyna maalin walba waxa idin leeyahay wax allaal waxaan ku sameyn karna dalkeena waa ku difaaceyna waxa idin leeyahay madaxweynayaashii hore waxa leeyahay walaalayaal waana qaata Soomaali way soo jeesatay dhalinyarada Soomaaliyeed way soo jeestay wiilasha Soomaaliyeed way soo jeestay gabdhaha Soomaaliyeed way soo jeestay kullu waa la soo wada jeestay waa la soo wada jeeda diyaarana uu nahay ina naftayn u hurno dhiiggeen u hurno xoolahayn u hurno caawad dalka ina difaacno waxa idin leeyahay farmaajana nikaroona Soomaari ma farmaaj nikaro ma lama waa aragti maanta ciidanka la soo dejiyay wiilasha dhalinyarada ee masha Allah tabaarakallah shababka oo la soo tababaray oo masha Allah dhalinyarada waad aragteen waxa idin leeyahay dalka Soomaaliyeed dalka Soomaaliyeed horumar uu ku socdaa waxa idin leeyahay kuwaana qaata Sheikh Sharif oo wax xasjig ina kuwaana qaadatin anaka lacagan ku bixiyeyna farmaajana ma adeegsanin dawladna ma adeegsanin ismanna qaano nama soo xariiriso waxaan u dagaalameen waa masiirka umada Soomaaliyeed waxaan u dagaalameen waa mustaqbalkeena waxaan u dagaalameen waa mustaqbalka ilmaheena waxaan u dagaalameen waa dalka iyo dadka iyo diinta waay waxa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed waxa leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo walaalahay waxa leeyahay ee maanta ka soo jeedan garoobo wallahi waxa idin leeyahay saaheer muqdisho hadaanan u kacnay war u kaca saaheer muqdisho maanta ay u kaceen yacni hoos yacni inkasta kor loo qaylihaynin boorarka wallahi ba idin jeegma boorarka maxamed cabdullaahi farmaaj boorka la buufiyay $5 uu gaaray awalna hal $1 uu ahay $1 uu ahay ummadda Soomaaliyeed waxa ku leeyahay muqdisho inta ku nool aa ku yaacna meelaha lagu buufiyo masha Allah tabaarakallah waxa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed hooyooyinka iyo dhalinyarada baa la soo jeedaa qof hurdeysa ma jirto waxa idin leeyahay Sheikh Sharif Xasan Sheikh waana idin soo jeediha walaalayaal waxa idin leeyahay waana idin soo jeediha waxaad wadiino iyo dagaal aan rabnaa iyo waxa rabtiino dhalinyarada dagaalka gali rabtiin anaka waayeen waa diidnay waddinay xoolahayna ku bixiyeyna inuu dagaal dhicin xoolahayna ku bixiyeyna inuu dagaal dhicin haduu dagaal naqayna idinka idin bixiyeyna haduu dagaal naqahaayo idinka xamar idinka bixiyeyna haddaad kuwaana qaada weysiino maanta haddaad kuwaana qaadusa anoo naag oo maskiine oo qadaama ka shaqeeya dirbi ku shaqeeya caawa dirbi carbeed dhaqo inaan beesadeedu u quuri inaad dalka ku difaaco haddaa idinka carab beesa kasoo qaadatiin inaad dalka ku dumisirta anakana waan ku difaacayna waan ku difaacayna ballan waxa idinka qaadnay inaan idinka soo horjeesano ballan waxa idinka qaadnay dhalinyarada Soomaaliyeed waxa leeyahay kun jeer iyo kow jeer caawo oo shaqada nagula jirto waxa leeyahay waa mahadsantiin heer muqdisho waa mahadsantiin caawo inta isbuucan waxaan u aamusnay isbuucan meel aan ka hadlaa waayay Facebook yaa laga jabsaday marka waxaan idin leeyahay isbuucan meel aan ka hadlo waxaan u waayay oo caawo u soo galay intaas idinka maqna wax kale idinka maqneen uma xas way idinla jirtaa uma xas way idinla shaqeeyay uma xas yaro way idinla shaqeeyay ballan waa inay idinla shaqeeyso ballan waa inay idinla shaqeeyo wax allaal wixii dhacaayo oo
garabka ka taagnaada insha allah bidni illahi kariim. Waxaa leeyahay guul iyo gobonimo. Soomaali way guuleysatay, soomaali way baraarugtay, soomaali gadaal u naqamayso, soomaali way guuleysahay insha allah. Maxamed cabdullaahi farmaajane anaku uka u jeedaano soo laabaha aan bahalki necab ha noco heerka jecel ha jeclaado ase u tala dhaliyarada soomaaliyeeda soo celiyeyso insha allah bidni illahi kariim. Waxaa idin leeyahay soomaali weyn, waxaa idin leeyahay walaalayaal, waxaa idin leeyahay caawo. Waxaan baaq u dirayaa, waxaan baaq u diraa dadka siciidani ku hoos nool, waxaan baaq u diraa dhalinyarada soomaaliyeed. Haddii istaagto qof hor istaagi karto ma jirto. Waad u jeedin Muqdisho mida ka dhacday. Muqdisho banaanbaxa wuxuu ku baaqday ma isweydiseen, banaanbaxa nimanka waxay ku baajiyeen ma isweydiseen, isma weydini weli, isma weydinin. Degmooyinka layska wada abaabulay wixii bay ogaadeen banaanbix sidaa loo baajiyey. Waxaa idin leeyahay siciidani idinkaa iska dulqaadi kartiin. Waa u jeedi xabsigii inta lasoo galay ee dadka gardarada awalba ku xirnaay iyo dad shabaab u xirnaay kulli inta shabaab yimid eeday oo buuraha ku jir waayaday ciidamadii baahiya inta wada qabatay saldhigii ilaalwaanigala wada baxsaday aasi inta tuutanii la soo xirtay aa waxaa la leeyahay dad qoramo oo masaakiin oo taariiba inta lasoo wada aruursay aa waxaa leedihiin aa waxaanii la leeyahay xaa ahad saanaa la yeelay waxaa la soo qabtay xumbush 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 aanii le waxaa leelahay dhalinyarada heer garow waxaa leeyahay dhalinyarada oo heer budlan waxaa leeyahay walaalayaal iska qaada iska dulqaada dhibka dhibka iska dulqaada oo isla wada shaqayno. Diyaara idiin la nahnay, wallaahi diyaara idiin nahnay. Heer Muqdisho iyo wixii agagaarkeeda degay iyo dal iyo dibad saa ku joognay inaa idiinla shaqayno, diyaara idiinla nahnay. Inaa siciidani iska dulqaadin, diyaara idiinla nahnay. Waxaa idiin leeyahay aqligiina ha shaqeeyo. Dhalinyarada qurbada qurbaha ku nool ee hadli karto ee kelmadda dhihi karto ha adeejiso kuwa gudaha ku nool. Waxaa idiin leeyahay dalka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay badbaado, dalka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay gacnaha in laysqabsado. Dalka Soomaaliyeed waxaa leeyahay walaalayaal waxaan idinku cosaa, intaasaa idinku cosaa. Waxaan idin leeyahay midda kale caawo waxaan meeshan baq ugu jeedaa Sheekh Umul. Sheekh Umul horta ani caayma waa wadaad oo culume oo dhegaysano oo cilmigiisa dhegaysano. Waxaan idin leeyahay wadaadaha Soomaaliyeed waxaa la rabaa cadaalad, waxaa la rabaa wax idinka idinku dayanaa dhaqanka iyo culummada ba warkooda waa la maqlaa. Culummada Soomaaliyeed waxaa leeyahay Sheekh Umul wuxuu yiri Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha iscasilo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xagga isku casilayaa, intuu ka tagayaa meel laga taga lama joogaa. Yaa loo dalka loo dhiibayaa? Maaraad maa loo dhiibayaa? Masakeeyaa baddayna qaadaysaa loo dhiibayaa? Waxaa idin leeyahay hala yaabina culumo kale way soo baxaysaa Soomaali inuu yacni dadka ee yira Ilaahay ka cabsada culummada inay Ilaahay ka cabsada inta na tiraaho xaaraanta iska dhaafo oo dhiiggaa gelin na tiraa anakana na tiraa ninki oo maanta fiirsayna ee madaxweynihii dhamay aan fiirsayna inay tiraaho waxaa waa ka xumahay, waa ka xumahay. Kenya guryo ugu yaallaa, Kenya waxa ugu yaalla moolalka ugu waaweyn, wadaaday ugu yaallaan, wadaad kaloo hadlayana waa arki doonti. Hadda ka horna waa idin sheegay mar calanka Soomaaliya laga hadlaayay oo calanka Soomaaliya shirgi waa la dhaayay qof kale waa hadlay wadaada ka daba hadlay wadaad kala hadlay. Haddana Sheekh Umul wadaad waa ka daba hadlaya, waa fikrada shisheeye. Kenya meelay wax ka soo qabatay waysay dadka marka hantida ku leh ay soo adeejiyey. Sheekh Umul waa calaa Ilaahay ka cabso oo Ilaahay ka cabso. Maanta waa iga cilmi badan tahay, maanta waa iga cilmi badan tahay oo wax badan baa la xiriiriyay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xagu aadaya intuu ka tagaya, hadduu taga xataa nabadgelin ma la helaa, ma isleedahay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Maanta hadduu yira oo gacanta inta ka taaga ka tago Soomaali nabadgelyo heli ma isleediin, ma helayso kow uu ka qabto isku bilaabay. Intuu shisheeye rabana waa intaas, intuu wax xeeri lahay, intuu wax dhihi lahay. Sheekh culummada walaalayaalow, walaalayaalow dadka gardaran wax looma sheegaayo. Sheekh Umul waxaan rabay inuu ka hadlo garoobo, inuu ka hadlo dhibaatada ka jirta garoobo ee sicir bararka. Waxaan rabay Axmed Madowe ee maalin walba qofta wartira qoorta u guduudiyahay inuu ka hadlo meesha dhiigga ku qubahayo ee waadiga dhiigga ah. Waadiga dhiiggaan iraha wallaahi kismaayo waa waadiga dhiiggaan iraha, ilaan maalin walba 7-8 lagu dilayaa oo waxay gashtana oo Axmed Madowe wax ka sheegay xamaro xurnimada taale madaxtooyada arteeda la istaaga oo la dhahayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saas u yiri intuu ka qalacnaa la leeyahay qof walba waxay rabta sheegayso oo qof walba xurnimo haysato oo lagu soo jabay oo garoowa laga soo qaxay oo Kismaayo laga soo qaxay oo Hargeysa laga soo qaxay oo qof walba xamar ku soo qaxday. Maanta markuu leeyahay iscasila Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maxaa lagu isku casila Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Ma qasabo wax ku haystaa? Wuxuu soo qaatay fiiri, wuxuu soo qaatay. Waxaa leeyahay walaalayaalo Ilaahay ha laga cabsado, adduunka waa laga tagayaa,
hantida oo naga waayahayo iyo wax la dhicin iyo waxla masiirka ummadda Soomaaliyeed hadduu guryo oo wax ku leeyahay Kenya iyo moolal oo ku leeyahay wadaadaha taabta gaabsadeen haddii ku leeyihiin masiirka ummadda Soomaaliyeed inay u burburiyaan rabaan hay hata dhalinyarada Soomaaliyeed way soo jeedaa, dhalinyarada Soomaaliyeed way soo kacday, dhalinyarada Soomaaliyeed waa u jeedaa. Cilmi ha lagu sheego cindigaada ku kashaa liiray, cilmi ha lagu sheego. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaligiis talis ma aho, 3 sanana ma haysanin, 4 sanana ma fadhiyo. Wuxuu soo qaatay madaxweynihii dhinta Allah u naxariistay Liibiya soo qaatay, wuxuu soo qaatay kan kaloo dhinta Xusni Mubaarak oo soo qaatay. Nimankaas qasabay ku hayaan sankii qoraki galay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxtooda horteeda inta loogu taga lacaya. dad meheryo dad miira 4 sano waay wuxuu taageen doorasho ila soo gala wuxuu taageen doorasho igu imaada wuxuu taageen doorasho in ka raba wuxuu taagan yahay waxaan rabnaa marka niisaas asiga doorasho rabnaa soo gala dadki kala ee ki dadki oo lugta ka gooyayna ka hadleynin war waxaas ilaahay qismo oo ilaahay qismo culuma kala hadlaysan maanta tan ugu garta culuma kala hadlayso oo dhahayso maxamed cabdullaahi farmaajo is casilo ee kenya kasoo hadlayso waa arki doontiin culumo badanaa kule moolalka ugu waaweyn ayaa kaale guryaha oo cimaarooyinka iyo hotelada ayaa kaale waa la ogyahay waa la ogyahay ninka wixii oo soomaali in lagu dumiyo la rabo soomaali markii loo heshiihaye ee soomaali loo tashaayo waxa la yiri kenya wixii irdaha noogu furtay oo aanta inaa ku dhex yeelano noo wixiisay waxaa lahaanay rabtay wacarta nin walba inay noo soo adeejiso shiiq noo soo adeejiso shaam noo soo adeejiso oo hantida lagu handado abadan ninka kenya guri kulaho usay u taala ninka guri kula kenya anaga shaqo kuma lihin shaqo kuma lihin waxaa leeyahay ninka kenya awal guri ku dhista asay u taala masiirka ummadda soomaaliyeed u baabi'i ma maxamed cabdullaahi farmaajo ummadda soomaaliyeed war ummadda soomaaliyeed qoftay kiraasataa waxaa la yiraahaa ummadda soomaaliyeed oo ilaahay uumay oo ilaa raskabon ilaa ras casar maxamed cabdullaahi farmaajo taageersan wuxuu ku tagaya ishag kaligiis talisma oo lama diidano oo dadka dhib uma geysto lama diidano kuwan dadka qoorta ugu joogsaayo kuwan dadka dhiiggooda ku qubaysaayo dadka baarlamaanka garow waa ogad mid ka dhacday kismaayo iska dhaafbo kismaayo kale muma jirto marka waxaan idin leeyahay walaalayaalow waxaan leeyahay culummada soomaaliyeed ilaahay ha nooga yaabto culimada soomaaliyeed dhalinyarada soomaaliyeed ha u turto culimada soomaaliyeed meesha waxa wadaadku waxaa la rabaa meesha oo dhibka ka jiro oo dhibaatada ka jirto inuu run u sheego Shiic Cabdixirsi waa sheegay Shiic Cabdixirsi wuxuu yiri anaka dad noocigaan inaan hadalno waaye anaka dad noocigaan ani maanta Xasan Sheekh iyo maxaan u hasdaa maxaan ugu dhaganahay ma necbanahay ma dadka ma ka necbanahay kama necbani dadka waxaan ugu dhaganaa waxaan waa masiirkayga inuu ku cayaaro rabaa aniga masiirkayga lagu cayaaro waxbarashadeeda lagu cayaaro dhibaato dhan isoo garto carab dhex joogo wuxuu rabaa ka maanta qadaamo ku koriyaayo ee qadaamo ugu bixihaayo ee biri ka maalin inuu shaqo helin biri ka maalin inuu taariibo biri ka maalin waxa warbiyaa inuu meela meel ayna ka dhaco marka waxaa idin leeyahay dhalinyarada soomaaliyeed waxaa leeyahay dhalinyarada soomaaliyeed horta muqdisho waa socotay muqdisho soo laabamayso dagaalna ha uga cabsanina qabyaaladna ha uga cabsanina dhibaato kalena ha uga cabsanina muqdisho waa socotay waa socotaa idin leeyahay muqdisho waa tartay insha allah bidnillaahi kariin waxaa idin leeyahay walaalayaalow waxaa idin leeyahay ummadda soomaaliyeed waxaan ka codsahaa ummadda soomaaliyeed waxaa ku codsaa maxamed cabdullaahi farmaajo ilaahaa noo soo diray kunta haddii laga warami ilaah dhinac iyo dhula isle ilaahaa noo soo diray maalin walba difaac ciidama loo soo dejaa waxaa goodiyo helaya qabyaalad iyo qurun haddaan rabno qabyaalad hadda wax nagu tarayso qabyaalad hadda wax nagu tarayso etoobiyaan noo yimaada gabrana muxuu kuma lahaynin qabyaalad hadda wax nagu tarayso ee heerabal nagu taray madaxdooda horteeda layskuma tooga layna hadda wax nagu tarayso alxamdulilaahi shukri rabbilcaalamiin ilaahuu mahad celayna ilaaha mahadaas na siiye ilaaha qarkaas na soo dadejiye ilaahan ugu mahad celayna waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay dal iyo dibad waxaan leeyahay walaalayaal daacad ha loo hadlo oo ilaahay ha laga cabsado oo ummadda runta ha layskugu sheego oo waxa taageerada daacad ha naga ahaato oo dalkayna aan difaacanno oo xoolo aan ku difaacanno oo dadnimo aan ku difaacanno oo af aan ku difaacanno oo xoog aan ku difaacanno kanoo dhimahaya aan dhiirigelino kanoo dhimaya askariga ee dhalinyarada dhiirigelin ha naga helo kan eema ummadda soomaaliyeed ee yacni difaacaya bambada isku dhigaayo kaas dhiirigelina ha naga helo oo hadal wanaagsan naga helo dhalinyarada soomaaliyeed waxaa la qabyaalad waa dhammaad adduunka qabyaalada loogama dhaqmo
qabyaalad looga ma dhaqmo adduunka. Adduunka waxaa looga dhaqmaa wada jir, adduunka waxaa looga dhaqmaa dal dadkiisa dhiso, dal dadkiisa dhiso, ma gulguleey wa halka, dal dadkiisa dhiso. Waxaa idin leh walaalayaalow, qeer allah idin siiyo. Ummadda soomaaliyeed waxaa leeya guul iyo gobonimo, baddaynana waa ku guulaysanaa, baddayna waa ku guulaysanaa. Ninkii bad gadow iyo ninkii biri gadayow asigay u taallaa. Waxaa la yidhi ninkii dhibaato geysto asigay ka dhabantaa, anaga shaqo kuma lihin. Kuwa badda gadeen, kuwa dhibaatada geysteen, kuwa caawa caawa dhibaatada ayay ka haysataa, dhibaatada ayay ka haysataa. Unuku waa guulaysayna. Kenya xoogna wax noogama qaadi karto, xiiladna wax noogama qaadi karto. Amba wadaad ha soo adeejiso, amba jini ha soo adeejiso, amba jafaal ha soo adeejiso. Anaga soomaali baan ahnay, soomaaliya soomaali baa leh, soomaaliya soomaali baa leh. Wixii na soo maray waa xasuusannahay, dhibaatada nagu dhacdo waa xasuusannahay, xanuunka na soo gaaro waa xasuusannahay. Haddana waa ka tibarago doonaa insha allah, binilaha kirintoo laga sheekeeyay noqotoota insha allah. Adduunka meel walba, meel walba waa lays dilay, meel walba. Maraykankaas hadda adduunka ugu qubada weyn, midda ka dhacda waa la ogyahay. Anakana midaan ka sheekeyno oo ka sheekeyno oo nabad ugu sheekeyno oo maalin walba taariikhda ku qoranno aynu naqay soddonki sano dhibaatadaa soo marna taariikhdaynoogu qornaahayn, waana guulaysanaynaa. Guul iyo gobonimaynu ku dhammaaya. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, walaalayaalow, waxaa idin leeyahay dadka soomaaliyeed ee waxaa leeyahay dhallinyarada, ani dhallinyaradaa si fiican ula hadlaa. Dhallinyaro inay wax qabsan karta anaa idin sheegayo. Dhallinyaro halka dibadda jooga xataa wax ma qaban karta, ha isdhihin. Kan Muqdisho jooga haddaa la xiriirto oo adeejiso oo wax allaale wixii taageera sii kartid, caawi inaa wax qabsan karna waa ogahay, waan ogahay. Haddii joogan waaba kasii fiicnaa leed, ma joogi ilose daruufaa igu haysa meesha insha allah bidnillaahi kariin. Maxamed Cabdullaahi farmaajana waa soo laabaa, jembigaa ka taaganahay, garbahan ka taaganahay. Haddaanana dhallinyarada soomaaliyeed haqaynaa soo ceshaynaa, haqayniyaa helnay, xafiisyaa ka wada shaqaynaa oo dhallinyarada ciidanay wada naqdeen oo bajaajkeena saarabna ugu shaqaysanaa. Maxaan banaanbaxna galtay, maxaa dhibaato noo keeyey, maxaa qora noogula dhiibaa heer hebal, maxaa meel walba noogula dilayaa anoo nabadgelyo u jeedee laafyo karo, maxaa qor ii geeyey anigoo dhibaato dhanba ka tegi karo, maxaa dhibaato ii geeyey. Marka waxaa idin leeyahay dhallinyarada soomaaliyeed, guul iyo gobonimaa idin leeyahay, waana la guuleysan doonaa, waana guuleysana. Sahadda guusha gacanta ku haynaa, nabad iyo nololna waa guuleysatay, salaana usaara waa guuleystay. Maxamed Cabdullaahi farmaajo, dhallinyarada soomaaliyeedaa la jirto. Soomaali haddaan ahnane afka ku difaacne oo xoolahaynu ku difaacne, caawa diyaaran unahna insha allah bidnillah. Nafta meelay gaaraysa ilaah og, nafta meelay gaaraysa ilaah og. Ilo soomaalin walbo diyaaran unahnay, diyaaran unahnay. Waxaa leeyahay farmaajo guuleysu, waana guuleysayna insha allah. Waan idin salaamayaa. Marka waxaa idin leeyaa guul iyo gobonnimo. Waxaa ballan noo ah wada jir, waxaa ballan noo ah shaqo, waxaa ballan noo ah inaa dalkeena difaacno, waxaa ballan noo ah inaa gacnaha isqabsano, waxaa ballan noo ah qof walbana iyo isdhihin. Walaalayaal, qof walba iyo isdhihina, isliidin. Wax qabama karta waa qaba kartaa, afkaa ka adeeji kartaa qofta, dhallinyarada isku dabruudi kartaa, waa baraaruuji kartaa, waa hadli kartaa, xoolaa ku difaaci kartaa oo dalkaada adaale, dalkaada adaale. Waxaa la yiri gacanta gogeeda gacanta gogeeda usubagtaa, la yiri ninna uma galadin. Caawa waa idin sheegaya, gacanta gogeeda usubagtaa, la yiri ninna uma galadin. Haddaa caawa aniga saliid marsado, aniga isku ceemaane, saasoo kale waa dalkaada, waa korkaaduu ka mid yahay, jirkaaduu ka mid yahay, dalkaada wuxuu ka mid yahay, adiga noloshaadu ka mid yahay, dalkaada wuxuu ka mid yahay, caalamkaada wuxuu ka mid yahay. Inuu oo caalamka ka lusho wuxuu ka mid yahay nolosha midaade. Qiimo waxaa ku leedahay calankaada, qiimo waxaa ku leedahay dowladdaada, qiimo waxaa ku leedahay magac, iyo waxaa ku leedahay calankaada iyo ciidaada. Haddaa dowlad adag oo maasha allah tabaarakallah ee laga dambeeyo, ee caalamka laga yaqaano, hadday kaa dambeyso maanta Sacuudi Carabiya haddaan joogo, ee dowladdeeda qubad leedahay, ee ciidan leedahay, waxaa taa mawaadin sharaf leh, waxaa taa muwaadin la dhowro, waxaa taa muwaadin la yiraaho dowlad hebelow ka soo jeeda. Marka maxaa noo diida anaga? Dowladaha la ixtiraamo, dowladaha fadhiga looga kaco, anakaa samaysan karno ma aho. Madaxweynena samayma karo, ra-iisul wasaarena samayma karo, wasiirna ma samayn karo. Waxaa samayn karo ummadda soomaaliyeed oo wada jir ah, ummadda soomaaliyeed oo gacnaha isqabsataa, dowlad qubadle kasoo baxdaa. Been miya? Maya, been ma aho. Ummadda soomaaliyeed ee gacnaha isqabsato, ee ciidan noqoto, ee dalkeeda difaacdo, war waxaa la rabaa nin iyo naagsa kulena inaan kumaadas wada noqono, kosir baara iyo koo waxa inaan noqono sida ilatariyo kalo. Hadda
إلا تروي وقلا إلا تروي على قلها نن إنكتس وا وعيدا إن أساس النقل الصومالي أنا ما بنين لا بعتد مليون ما دمين إن كل وذا نقلنا كل إن أدل كين الدفاع عنه كل إن أسر بارو وذا نقلنا كل إن أدل كين وحيسنه أنا كده النقطة مركو إني سلام يا غير إني رجع وحدين لا قول يقوون من تشر جريس وعليه وما سندين وحدين لا يا إن شاء الله بني الله كرين هذا إني وضع أقبل يا وفيسبوك وفيس جديد جديد إن شاء الله بني الله كرين كي هرو وما حسيرة أنا قم استعمال شقوق ملية وعليك جب إن شاء الله هو ذا سؤال قصارة وهذا شقدي سؤال جورا هو ذا أنا لقصارة إن شاء الله هذا برتانا سمست إن شاء الله بإذن الله كريم ليك واحد سمين واكن هذا واكن وما ذا سو ماليت هذا إن شاء الله يصير لي جوحر السنة هذا نوالي جو سحريرة مركو على دتك فيسبوك يضي يدي بعتد وطو كوان توبة كوان توبة صومالي هيري ميزو صومالي واسعطا صومالي هورا واسعطا وحا إذن الله يوان إذن سلامي إن شاء الله بإذن الله كريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.